الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وسلام يا صحافه يا ودياشه دقنك اسمده ميسو فديه دمانتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وهو صحافه كان ما انت كسبسان يحيى وحا وهي مره اوه ريسه ان انا كور بخينو دولته فدرالك الصوماليا سو دوينت اي سو دويسي غوامدي كسوبخاي golaha dhaqanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo culimada iyo uqaasha gobolka sool u fadhiyay ama gobolada SSC shirka u fadhiyay go'aamadii ka soo baxay inay dawladdu soo dhaweysay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageereynaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadaba arintaa waa ku bogaadinaynaa waxaan leenahay waxay ahayd mar hore in arintaa la arko haddeer haddaad aragteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waa dadkiini weeye waxani waa dadkiina dadkaad madaxda u haydeen waa dadkaad u dhaarateen waa dadkii laydin weydiinayo oo aranayo la oranayo waa dadkaad u dhaarateen xaggaad ku ogtiin weeye dadkan waana dadka ku suntan ummada soomaaliyeed isku haynteeda ilaalinta midnimada ummada soomaaliyeed dadka ku suntan weeye taariikhda u leh waa daraawiishtii weeye dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo xaq bay u leeyihiin la iska rabtaago xaq bay u leeyihiin in maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka weli waxaan leenahay kasii kordhiya intaa kasii kordhiya intaa kasii kordhiya adduunkuna ha arko adduunkana ha loo sheego qodob waa qodobkaa qodobka labaad kale waxa weeye dagaal baa maalintii labaad soconaya magaalada ka soconaya dad badan dhintay xalayto dad fara badan baa maaragtay la aasay magaaladan oo cagaf cagaf lagu aasay maantana sidoo kale dad badan baa dhintay sidii shalay oo kale waagu markuu beriyey ayaa weerar lasoo qaaday salaadii subax markaa saa uga baxnay baa isku saacad bay ahayd ayaa lasoo qaaday dad badan baa ku dhintay weli haddeer habadii way soconaysaa waxa kaloo jira arrimaha bulshada noloshii oo dhan warshadii biyaha iyo meesha ceelka biyaha ka imanayay ayay ku dhufteen qoryo ku dhufteen oo biyihii way jaray biyihii waa la jaray waxaa la jaray cusbitaalkiiba oo dadkii dhaawac ahaa iyo meydkiiba yaallo ayaa hooyayaal ku soo dhaceen oo ay yacni meydkiina mar labaad ku dhaceen dadkii dhakhaatiirta ay wixiin aan fariir ku dhacay ay ku kala yaaceen oo dagaal aan naxariis lahayn weeye adduunka waxaan u sheeganaa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka arrimaha in hoos loo eego hooyayaal lala dhacayaa korontadii baa la gooyey oo waa mugdi oo waxa weeyadana magaalada korontadii waa la jaray marka arrintaasi ummaddaan u sheegaynaa waxaanu leenahay war haddaa dagaalama saan goobanimo dagaalama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.